kulanti wacan wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada warka Qool Media TV qodobba xiisa badan ayaad ku daawan doontaan intaynu ugu wada jirno xilli tabintan wareed balse aan ka hormarkooda ugu waaweyn dagaal khasaare baan geystay ayaa maanta ka dhacay gudaha caasimadda Muqdisho waxaan wararkii ugu dambeeyay ka aynaa xaaladda doorashada aqalka sare oo la filayo inay berri ka bilaabato gudaha Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliyana waxay jawaab kulul ka bixisay jabhada amniga al-shabaab golaha amniga qaramada midoobay wuxuu war ka soo saaray talaabada uu qaaday madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan intaas oo warka qodobadiisa ugu doorgaroon balse imigaatana waxa isku diyaarisan qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada ayaa haatan wada diyaar garowgii ugu dambeeyay doorashada golaha aqalka sare taas oo rasmi ah u bilaabanaysa maalinimada berriya waxaana ka dhacaysa magaalo xeebeedka Kismaayo guddiga doorashada Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in doorashada 8 kursi ee golaha aqalka sare ee ka imanaya maamulkaas ay dhacayso berri oo ku beegashan 22 bisha Julaay sanadka 2022 sidoo kale guddiga ayaa sheegay inay u diyaar garoobeen qabsashada doorashada sir si markaasi loo fuliyo jadwalkii ka soo baxay golaha wadatashiga qaran ee dalka wararka ayaa sheegay in saacadaha soo socda magaalada Kismaayo ay gaari doonaan xubno ka socda dowladda dhexe waxaan hoggaaminaya gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal maxamed xasan maxamed curro oo dusha kala soconaya doorashada aqalka sare ee lagu waday inay berri ka dhacdo gudaha magaalada Kismaayo doorashadan ayaa ah mid xasaasi ah waxaana ka qayb galaya shakhsiyaad kala duwan oo danaynaya ka mid noqoshada senatarrada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ammaanka ayaa sidoo kale aad loo adkeeyay waxaana ciidamo dheeraada la dhigay goobaha muhiimka ah ee ku yaal magaalo xeebeedkaasi Jubbaland ayaa haddii ay ku guuleysato qabashada doorashadan waxay noqonaysaa dowlad goboleed u horreeya ee qabta doorashada aqalka sare ee Soomaaliya taasoo si isku mid ah uga dhacaysa dhammaan xarumaha maamul goboleedada ee ka jira gudaha dalka dowladda Soomaaliya ayaa soo martay marxalado kala duwan waxaana dib u dhigay isqabqabsi siyaasadeed oo muddo u dhaxeeyay dowladda dhexe ee federaalka qaar ka mid ah dowlad goboleedada dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ka qayb galaya doorashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay hoos u dhigtay hanjabaad ka timid horjoogaha guud ee al-shabaab ee ku wajahnay ergada ka qayb galaysa xulista baarlamaanka 12-aad ee soo aadan la tariyaa koowaad arrimaha amniga xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya cabdidiir show warramay idaacadda madaxa bannaan ee v o da ayaa carabka ku adkeeyey inay dadaal badan ku bixin doonaan sidii loo burburin lahaa cagajuglaynta maleeshiyada amiirka al-shabaab oo cod laga soo duubay ayaa saxaafadda maleeshiyadiisu faafisay isbuucii hore wuxuu ku cadeeyey inay beegsan doonaan dhammaan ergada isagoo ku booriyey inay ka baaqsadaan korinta aysan khaarijin amiirka al-shabaab ayaa uga digay shacabka iyo ergooyinka inay ka qayb galaan doorashooyinka dalka ka dhacaya abu cubayda ayaa ugu dambeyn amaanay maamulada al-shabaab ee wilaayaadka loo yaqaan waasoo uu sheegay inay damiyaan colaad u dhacaysa beelaha soomaaliyeed ayna tusaale u yihiin sida uu yidhi inay soomaaliya diinta ku midoobi karto golaha amniga qaramada midoobay ayaa jimcihii cambaareeyay qorshaha ee dowladda turkiga iyo hoggaamiyaasha turkishka ee waqooyiga qubrus ku doonayaan inay qayb ka ahaadaan dib ugu furan golaha amniga qaramada midoobay ayaa jimcihii cambaareeyay qorshaha ee dowladda turkiga iyo hoggaamiyaasha turkiska ee waqooyiga qubrus ku doonayaan inay qayb ahaan dib ugu furaan magaalada cidlada ee Faroosha wuxuuna golaha ku baaqay in si dhaqso ah talaabadaasi looga laabto madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa talaasadii ku adkaystay xalabada laga hirgeliyo Qubrus isagoo taageeray qorshe qayb ahaan dib loogu furayo magaalo ay firaaqayeen dadka Qubruska Gariga maamulka Turkishka ee Qubrus oo ayaan kara taageerto ayaa talaasadii sheegay in qayb ka mid ah magaalada Faroosha waa aag military iyo qayb la sheegay in dib loogu celiyo Qubrusta Gariga ay hoos keen doonaan maamulrayda isla markaana ay u furi karaan dib u dejin isagoo ka hadlayay munaasabadda lagu xusayay 74 guuradii qabsashada Turkiga ee jasiiradda kala qaybsan ayaa Erdogan wuxuu weeraray isku dayada guldareystay qaramada midoobay ku mid ah inay soo labada Qubrus isagoo yiri ma hayno konton sano oo kale oo aan khasaarino talaabada ay qaadeen Qubrusta Turkiga ayaa sababtay falcelin cadho leh oo ka timid dowladda caalamka aqoonsan yahay ee Qubrusta Gariga
waxana sidoo kale diidmo kale oo yimid qowdaha reer galbeedka oo horeeyo Mareykanka oo ku tilmaamay talaabadan mid aan la aqbali karin. Turkiga ayaa dhagaa ka furaystay dhaliilaha loo jeedinayo. Golaha amaanku waxa uu hoosta ka xariiqayaa baahida loo qabay laga fogaado ficil kasta oo hal dhinac ah oo aan waafaqsanayn go'aannadii golaha, taasoo xiisad ka abuureysa jasiiradda isla markaana waxyeelaynaysa rajada laga qabo in heshiis la gaadho. Saasi waxaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay golaha amaanka qaramada midoobay. Qubrus ayaa arbacadii codsi ka dhanaa go'aanka u qaaday maamulka Qubrusta Turkishka u gudbisay golaha amaanka qaramada midoobay. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa diiday baaqa ka soo baxay golaha amaanka iyo dalal kale oo dhowra, waxayna sheegtay inay yihiin sheekooyin aan sal lahayn isla markaana aan waafaqsanayn xaqiiqooyinka ka jira Qubrus. Bayaanadani waxay ku salaysan yihiin dacaayadda Qubrusta Gareega iyo sheegasha aan sal lahayn, saasi waxaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay madaxtooyada Turkiga. Waatsay daawadayaal, qodobkaas ayaa guniya gabagaba u ahaa warka Qool Media TV oo xilliga si toos ah uga daawanayseen. Halkani intaynu ku kulmayno warkan, warka xiga waxaad kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.